muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa ka waday magaalada Burco hawlgallo ballaaran oo lagu adkeynayo isla markaana lagu sugayo ammaanka gobolka Togdheer iyadoo ciidamada booliska hawlgalladan sameeyaan 27 mar lana dagaalamaan mukhadaraadka ay ka mid yihiin xashiishada iyo khamrigu waxaana dadweynaha magaalada Burco ka codsadeen inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si looga wada qayb qaato loona wada sugo ammaanka guud ee gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer gaashaanle sare Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa horkacayay dadaalada lagu adkeynayo ammaanka isagoo labanlaabay shaqada lagu xaqiijinayo nabadgelyada ugu horeynba waxa halkaasi ka hadlay faahfaahin ka bixiyay hawlgalladan ay sameeyeen ciidamadu ee lagu xaqiijinayo ammaanka guud taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer gaashaanle sare Cabdi Muuse Cabdilaahi bilka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay waxaan guraha habeenimo u guclaynaayeen gayga u meersanaha ciidanka biliiska waxa labada wiigba mar ayaan ku kulminaa halkan qaybta biliiska si aan iskugu baraarujino wixii shaqada qaranka aan u hayno kulanada caadiga way socdaan oo saldhigyada oo kale fadhi waliba wuxuu ku faylaa halkiisa ayuu ku faylaa fadhi waliba halkiisa ku faylaa labada gelin ee galabtii iyo subax laakiin kula guud oo qaybta aan isku keeno oo dardargelinta xagga shaqada iyo baraarujinta xagga ciidanka biliiska ee gobolka in qaranka u hayno ayaan iskugu nimidnay kulankeega caadigu muu kamid ahaa kulanka maanta aad nagu soo booqateen ee noogu timaadeen waxaan isku baraarujinayno shaqada qarankan u hayno inaanu dardargelino maamul ahaan qayb ahaan aanu dabgal ku sameeyno maadaama fadhiyada marka hore aan fadhigoogu ku jeegaraynayna kulanka guud wuxuu ka dawayahay oo u faylinayna ciidanka hor isku keenaynay inaan ogaano shaqada qarankan u hayno sida u socoto iyo ciidanka aanu xukunaay baraarujintiisa inaan baraarujino tayadooda waxqabadkooga qalabkooga inaanu eegno ayay ahayd oo aan qaybta u keenay baraarujinta qarankan waxaan isku baraarujinayno inaynu amniga adkayno sidii awal baanu shaqada wadanay nasiib wanaag intaanu joognay shaqada ciidanku hayaan aad bay u fiican tahay wax maartay ama intaanu joogno maadharo naga baxsaday ama dambiilo naga baxsaday ma jiraan imikana waxaan isku sii baraarujinaynaa inaanu hawsha aan sii dardargelino waxaan dadweynaha u sheegaynaa oo la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska inay la shaqeeyaan oo wixii ay dareemaan ay u soo sheegaan ciidanka hadday dharca tahay iyo hadday tahay ciidanka caadiga magaalada way dhex socdaan ammaankana sidii hore si ka adag baanu doonaynaa inaanu uga shaqeyno nimanka koonfurta laga eriyeenaya inayna xaggeena u soo bixin ayaanu ku tala jirnaa oo iska adkayno marka habeen iyo maalinba ciidanka biliisku way halkaas ka baarayaan Cabdirashiid Timir maqal muuqa caalamiga ah TV Burco.